madaxweynihii hore ee maamulka galmudug axmed ducaale geel laxaaf ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha soomaaliya sanadda 2022 ilaa 2026 munaasabad heerkeedu sareeyey oo xaaf uu kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda soomaaliya duraan axmed faarax xildhibaan ka tirsan baarlamaanka galmudug xildhibaan hore sekreeriye maxamuud xaaji cabdi odayaal dhaqan haween iyo siyaasiin kale qaar ka mid ah ka soo qayb galayaasha munaasabadda oo hadal ka jeediyay goobta ayaa waxay sheegeen in axmed ducaale uu qalmo inuu noqdo madaxweynaha soomaaliya waxa ayna qaarkood ka sheekeeyeen taariikh nololeedkiisa iyo waxqabadka muddadii uu ku soo jiray siyaasadda soomaaliya waa ninka soo shaqeeyay shirkii abtar ugu aasaasay horseedo u ahaay waa nin teedada abtar la og yahay waxa uu ka soo qabtay ee soomaalida isugu keenay dowladda lagu soo dhisay waa nin imbagaati waxa uu ka soo qabtay la og yahay oo aasaaso u ahaay waa nin caasimadii galmudug in nabad lagu tago oo lagu naaloodo dowladda galmudug ku shaqeeyay oo ka soo shaqeeyay waa nin galmudug gobolka midug nabadda maanta lagu fadhiyo nabadda gobolka midug maanta lagu naaloonayo waa ninkii ka shaqeeyey waa ninkii dibadda u aasay axmed ducaale geelle haddii aan 4 sano kale ugu dari lahayn maanta dekedda hobiyo waa noo dhisnaa lahayd axmed ducaale geelle waa nin nabadoon ah madaxweynaha waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbil caalamiin intii maanta dhibka ka haysatay soomaali ee ka dhimay waxay ahayd qof waaye araga khibrad leh mas-uula aan hanti u soo doonin dar ilaahay ummadda ugu shaqeeya kitaabka ilaahayna ku maamula soomaali maanta dhaqaale kama maqna soomaali maanta baahi ma hayso keliya waxay leeyihin cid waxooga cadaalad ugu haysa oo cadaalad u siisa oo ugala hadasha sida uu ilaahay yidhi inay dalka iyo dadku iyo ummadda u midoobaan oo cadaalad ka siisa axmed ducaale geela waa naqaan maanta xoolo nagama rabo wax nagama rabo qaabil loogu helin ma hayo waxuu maanta loogu helinayaa waa inuu waqtigiisa inta ka hartay oo cibaado iyo cadaalad hubto cibaadadaas iyo cadaalad ku gudanayo waxaan idinka codsanaynaa walaalkeen in loogu heliyo annagu codka kuwa bixinaya ma ahin laakiin waxaan kula talinaynaa kuwa codka bixinaya ninka odoga ah wiil lilaho markaad dooro lahaydeen laatoob banaanka kala yimi oo ta laatoobkiisa ku qarsaa la dhaqaaqa walaalayaalo odagaas soo doortay ilaahay dartiisa u soomanahay beenna sheegi maayo weligeena musharax kamaan hadlin goobtiisii golihiisa waxay soo istaajiyeen aqoontaan u leeyahay soomaaliyay xaafba u baahantiin doorta xaaf xildhibaanadoo ku cibaadaysta codkiinna doorta xaaf waxaan ilaahay kubra subxaana watacaala maanta soomaaliya oo nabad ah waxa weeyaan waa axmed ducaale oo doorata waxaan ogaa soomaaliya inuu keenayo waxaan ogahay siyaasadaha kala taagtaaga inuu mideynayo waxaan ogahay inuu abliga ka shaqayn doono waxaan ogahay waana oday aad u aqli badan jinis waxyaalo iga sheekeyn jira markaa xusuusa dhaca dhaqaalaha waqtigaa maloogtiida xoogaa madaxa nalka garaaci jiray wax badan uu qaban lahaa asagoo dhowr bilood joogo feasibility study deka toobiyo maalkiisuu ku bixiyo waa xusuusta markaatirka habeenka aqlina waa la soo saajinayaa inuu deka toobiyo dhiso way ka go'need musharax madaxweyne axmed ducaale geel laxaaf oo gabagabadii munaasabadda hadalka jeediyey ayaa sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo inuu noqdo madaxweynaha soomaaliya sanadda 2022 xaaf ayaa sheegay haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha soomaaliya inuu ka shaqayn doono horumarka guud ee soomaaliya wareegi maanta anaga mar hadalka aan sii jiijiido soomaaliya kitaabkaasaa noo mudaa ugama jeedo kitaabka inaa maanta sida dadka qaarka yidhaahdo waa la xafidayaa markaasaa lagu dhamaaya kitaabka waa lagu dhamaaya cadaaladiis wax allaale iyo wax kitaabka laga waayaa ma jirto laakiin wixii siyaadaa oo soomaaliya caasimadeedu waa teeriyo wasiiradu waa meeqaliyo waa meeqa gobolyo waxaa nidaam iyo shuruuc la soo haysanay oo lagu heshiiyo wixii heshiis weeya
وقت سر الشيء سهولي لوي هذا وشر ولا غير أنا لا وحال كلوانا شرب ترى يبينا وهم مرينا يا إلى كيل دور بقول كي بتسقاش أنا لا هو أنا بتمنى غلاي كنت أعرف شيء يا ولا غير وما يقول تقولي ما هو يا أنا نقول محمد عبد الله بحناني CBA مقدشو.